mahadsantahay ambassador waxaa jirta qiso mudan inay Soomaali oo dhan ku dayato waxaad samaysay wax yacni rakarooniya oo aan qof kastaaba samayn karin dagaalada sokeeye markay jireen waxa aan maqalay in lagu soo weeraray gabadha aad dhashay la dilay muddo dheer aanad warka haynin sidoo arrinkaasi u dhacay muddo dambe oo aad wadankii ku noqotay aad ogaatay gabadhaadi qofkii dilay aadna cafiday bal arrintaas say u dhacday noo yara taabo arrinta way gabadheedu waxa la jiray Yasmin xilliga guriga la soo weeraray waxay ahayd 92 gabadha waxay jirtay 18 bilood sanad iyo bar bay jirtay gabadheedii xilligaas waxay joogay laba wiil iyo gabar ayada u yareed guriga waxa soo weeraray qolooyin Mooriyaan ah ilaa waxay wax joogay aabahay iyo labadooda wiil iyo walaalkii ay joogay aniga maadaama waa joogay laakiin xilligaas guriga ma joogin marka soo weerareen xabadihii iyo mataqaana iyo ayaa xabadihii ayaa gabadheeda ku dhacay gabadheena meesha ku dhimatay ilaahay ha u naxariisto intaa kadib 2014 December bay ahayd jeclahay anoo jooga magaalada Muqdisho xeebta Liido maqaayad shaah ka cabay aniga niman saaxiibanahay ayaa waxaa noo yimid wiil dhalinyar ah wiilkii waan soo hor istaagay wuxuu yiri ambassador Maxamed Ali Ameerika adig miya anoo soo hor istaagay waa garanaysaa xamal baa la joogaa oo mataqaanaa qof kasto iskama jawaabi karo haddana laakiin waxaas iri hadduu yahay qof xun aan wax kuu samaynayo xagga buu taagan yahay xor buu kuu samayn karaa waxaan ku dhahay waa aniga kadib ayuu si khushuuc ah ayuu wuxuu yiri adeer waxaan rabaa inaan kula hadlo waxaan ku yirahay ii sheegaan dhahay kaas yiri waxaan rabaa inaan si fiican kula hadlo si tartiib kula hadlo kula hadli karaa gees baan fariisanay saaxiibadii baan ku dhahay xogaar waqti nasiya wuxuu ii sheekay marka noloshiisa iyo wixii ku soo dhacay waxaas oo iyada 92 ayaan Sacuudi aado dhahay taariib u aaday oo mawiri iyo mataqaana shaqo ka raadsaday ilaa iyo markaas wuxuu yiri shaqo fiican waa waay dib iyo xarig iyo mataqaana ayaa ku jiro yiri haddeertan ayaan soo tarxiilay oo maalmo ka hor ayaan imid xamar heerkeygii markaa uu sheegay dhibkii ugu soo dhacay waxaas waxay yiraahdeen magaalada waxaa yimid oo jooga ambassador Maxamed Ali Ameerika ilaa ka shaqo asaa halka dhibkaaga haya inta markuu yiri oo ii sheekay shaqooyin soo waayay waxaas aniga waxa is iri in uu dhihi doono shaqo iraadi ama wax si kaalmay waxaan ku yiri maxaan ku qabtaa marka astaan ku hadlayeen indhiis aad bay u guuteen u gudnaayeen inta markaa iri ayuu jilbaha soo horfariisto jilbaha qabsaday uu yiri waxaan ahaa kamid ah nimankii gurigeena soo weeraray gabadhaadii 92 dilay waxaan ka codsanay ila cafis ani aabaan ahay waan soo qabtay marka aad baan carooday dadkii meesha fadhiya maqaayadana aad bay igana way yaabeen ninkii waan ka xoogweynaa yar wiilii raacato ahaa marka saas uu qabto kor u qaaday inaan dilo ayaa madaxayga soo gasho mataqaanaa badda ma geesaa ama se qori ma soo qaadataa waxyaabo badan ku soo dhalanaaya ha bas asna miskiinka uu oonaya wuxuu leeyahay ku baraya adeer ku baraya iska cafi wuu ilmeynaya aniga alxamdulilah ilaahay qalbigayga u dejiyey waa iska joojiyey marka labadeena waa isla ilmeyna marka waxaan ku yiri bas waxaan dhahay aniga waan ku cafinaya ilaahay bari duko ilaahayna cafis weydiiso labadeena waan isku soo ornay waa isku dadkii way yaabeen waan fariisanay aniga dadka hadda aniga dhahaan mataqaanaa fiican baa qabatay oo dhahaan mataqaanaa ninkii gabadha dilaa cafisay laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkaas asna inuu ammaan mudan yahay oo wiil dhalinyaro ah inuu soo go-aansaday inuu soo hor istaago aabihii gabadhuu dilay oo dhahay cafi asna wuxuu mudan yahay in mataqaanaa loo hambaleeyo ilaahay aniga waxaan ugu baryay ilaahay inuu cafiyo aniga waa cafiye mataqaanaa taas waxay keentay maalintaa kadib idaacadahan ka hadlay saan oo kale aan TV uga hadlay dad badan baa ila soo hadlay
oo iga codsaday inaan arrintaas gacan ka siiyo. nin odaya ayaa ka maqlay raadiyaasoo ka hadlayo bilo kadib oo gobolada dhexe ayuu deganaa uu dhahay wiilkeygii ninka dilay ayaa la ii keenay iyo xoolo oo la yidhi wiilkaagii ninkaa la dilay waxaan kaa rabnaa inaad mataqaanaa cafisid xoolihin waa kana maxkamadda gey wuxuu yidhi maxamed cali america wuxuu subiyey ayaa aniga sameynaya xoolihin idinkama rabo waana cafiyey ninkaan wax wanaagsan qofkii sameeya ilaahayna abaalkiisu siinaya bini aadanka inta fiicanna way ku dayanaysaa saas marka adig waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay u baahan tahay arrinta in la xoojiyo lees cafiyo aniga ma dhahay qof kasta uu sameyn karaa laakiin dadka way nafisayaan waxbaa ka buuxo dad baa wax iska dilay dad baa dhul kala haysta guri kala haysta in dadka loo sameeyo venue ama meel arrintaas lagu sameyn karo dowladda ay sameysto oo wanaagsanaan lahayd cafis ayaa loo baahan yahay Soomaaliya waxaan aaminsanahay taa inay keenayso in mataqaana lees cafiyo intii aanad ogeyn ee aanad ninkan cafiyin kolley waalid baa tahay beer wax dhalay oo maskaxdaada way kusoo noqnoqon jirtay say wax u dhaleen maxaa isbedelay markii ninkaasi intuu iskaa soo hortaagay aad dar ilaahay ku cafiday ma nafistay adigu xasha allah aniga waa nafisay maalintaa markii aan cafiyana waxaa la dhahaa gabadheeda hooyadeed iyo caruurteyda hadda waa weyn kulli waan la hadlay waxaan ku yidhi go-aankaas waan gaaray aniga waxaan ii rabay anaan gaaray go-aanka idink maxaa qabtaan iyaga intaan dhihinba kulligood waxay dhaheen aabe wax fiican baa samaysay annagana hadda waxay dhaheen mataqaana go-aankaaga waa ku raaxsannahay aniga ka aabba ahaan waan nafisay mataqaana ninkaas ilaahay inuu cafiya isagana aan markaas ugu baryaa sababtoo ah waxbaa igu taagnaa runtii waa qiso ku dayasho mudan oo murugadeeda iyo farxaddeedaba isugu jirta annaguna waxaanu ilaahay kaaga baryaynaa inuu cawad khayr qaba kaa siiyo amiin oo ilaahay ajar iyo xasanaad kuugu bedelo kolley ninkaas isaguna wuu nafisay ma xidhiidheen oo mar dambe war ma ka haysa mise maalintaasa kuugu dambeysay wax xidhiidhnaa waa ta hadalnaa waana aad baan iskaga warqabnaa